ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa maanta la wareegay degmada Kuntuwaaray ee gobolka Shabeellada Hoose oo in muddo ah ay waamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo qabtay howlgal ay ciidamadu maanta ka sameeyeen degmadaasi. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya wariyaheena Cali Cilmi Salaad. muddo sanado ah oo ay joogeen Al-Shabaab degmada Kuntuwaaray ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa danab, waxaa maanta u suura gashay in ay la wareegaan degmadaas. saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa sheegay in si nabadgelyo ah ay ku galeen degmada Kuntuwaaray oo aysan jirin wax dagaal ah oo kaga yimid Al-Shabaab. waxa ayna sidoo kale saraakiishu sheegeen in xabsiga ay ka sii daayeen dad shacab ah oo muddooyin badan u xirnaa Al-Shabaab. ciidamada ayaa la sheegay in ay nolosha ku qabteen dagaalamayaal Al-Shabaab ah, walow aysan tiradooda sheegin saraakiisha ciidamada. Kuntuwaaray ayaa ka mid ah laba degmo oo keliya oo Al-Shabaab ay ka maamulayeen gobolka Shabeellada Hoose, waxaana haatan kooxdaasi gacantooda ku haray oo keliya degmada Sablaale. waxa ayna sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka in Sablaale iyaduna ay ka saari doonaan. ma jirto wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan qabsashada ciidamada dowladda ee degmada Kuntuwaaray. degmadan ayaa ka mid noqonaysa goobo Al-Shabaab laga saaray wax ka yar sanad oo hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ka mid ah Owdhigle, Mubaarak, Daar Salaam iyo Janaale. warar soo baxaya ayaa sheegaya in agaasimihii madaxtooyada Filla Soomaaliya Dr. Nuur Diriye fursada uu gebi ahaanba isaga tagay shaqada madaxtooyada, sida ay keeneen u sheegeen ila wareejo lagu kalsoonaan karo. Dr. Fursada ayaa waxa uu muddo sanad ah u hayay xilka la sheegay in uu isaga tagay. wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in agaasimaha madaxtooyada uu ka mid ahaa ragga aadka loogu saadaalinayay in loo magacaabayo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa inuu isaga tago shaqada agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. markana wararka galmudug. ammaanka magaalada Luusamareeb ayaa maanta aad loo adkeeyey, waxaana laga dareemayaa magaaladaasi qabanqaabada soo dhoweynta wufuud maanta halkaasi ku qulqulaysa. warkaasna waxaa soo diray wariyaheenna Maxamed Cabdiweli Tooxo. waxaa maanta aada loo adkeeyey ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay la kordhiyey baarista gawaarida goobaha loogu talagalay madaxda iyo meelo kale oo muhiim ah. magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka socda diyaar garowga shirka iyo qabanqaabada soo dhoweynta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada Hiilshabeelle, Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee lagu casuumaya kulanka. shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa waxaa looga hadli doonaa nooca doorasho ee dalka ka dhici karta, isla markaana lagu qanacsan yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay KNN ayaa waxa uu sheegay in Galmudug ay xaqiijisay amniga magaalada Dhuusamareeb, isla markaana ay u diyaar garowday soo dhoweynta wufuud ee imaanaysa shirka Dhuusamareeb. arrintaas iyada ah aad ayay u sarreysaa soo dhoweyntu, xilsaarad weynna waan qabaynay oo Dhuusamareeb wad iyo Dhuusamareeb tu aan ku salmaxalay oo Dhuusamareeb keliya u gudubnay si ay u noqoto maaragtay wixii cashra ka baraday inaan wax u socno. aadana u sarreysa amniga soo dhoweynta Suuriyada iyo gobashaba. aad u sarreeya waa ammaanku waa sugan yahay, waana fiican yahay, shacbi iyo dowladna waa isku xirannahay. si cajiiba ayaana hawsha u socotaa, waana farxad ay weheliso dadkuna ay sugayaan in madaxdii iyo shirkuba ay noqdaan kuwa sidii loogu talagalay u socda. ogti waa naxayaa wax isbedelo haatan ku salaysan in waqtigaas wax ka isbedelayaana weli xagga iyagana kama soo bixin, madaxdii casuulnimana kama soo bixin. madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor oo shalay ku soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in shirka uu dhacayo isla markaana ay Galmudug diyaarisay goobtii lagu qaban lahaa. weli waxaa taagan cabsida laga qabo inuu baaqdo shirka lagu ballansanaa inuu ka dhaco Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. dhinacyo ay ka mid yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay inaysan imaanaynin shirka, sida ay dadka qaarkood sheegeen. Maxamed Cabdiweli Tooxo, idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb. wararka Shabeellada dhexe. markaan haddii aan eegno qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray. wararkan qarax ayaa waxa uu ahaa mid ka dhacay goob maqaahi ah oo ku taala deegaanka Qalimow, gaar ahaan goob ay ku badnaayeen ciidamada dowladda, kaasoo dhulka hoostiisa lagu aasay. waxaana lagu soo waramayaa in khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda
ayaa ku geeriyooday qaraxaasi tiro kale oo gaaraysa ilaa 4 ruuxna ay dhaawacmeen oo askar ay ku jiraan iyo dad shacab ah dadka deegaanka qalmo sida ay idaacadda kulmiye oo wax xaqiijiyeen wararka ayaa intaas waxay ku darayaan dadka dhaawacmay in loo soo qaadayo magaalada Johor isbitaal ku yaalla si loogu dabiibo wararkan miino ee dhulka hoostiisa la geliyay ayaa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay ayaa inta badan waxaa sheegta dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weeraradaasi ka fulinayay muddooyinkii lasoo dhaafay wadada isku xirta magaalada Johor iyo degmada Balcad mana aan markii ugu horreysay weeraro miinada dhulka hoostiisa la geliyo ay ka fuliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab wadooyinka iyo sidoo kale goobaha ay ku badan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya fariisimada ay ku leeyihiin deegaanada u dhexeeya Johor iyo Balcad ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Qalimo ayaa hareeraha deegaankaasi ka bilaabay howlgallo lagu baadigoobayo ciddii ka dambeysay weerarkaasi ma jirto ilaa iyo haatan war ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Qalimo oo ku aadan weerarkan saaka ka dhacay deegaanka Qalimo oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe halkaasoo fariisimo xoogan ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa booliska heer Shabeelle Bashir Cali Daahir Raadiyo Kulmiye Johor warbixin ka soo baxday taliska ciidamada Mareykanka ee qaarada Afrika ee magacooda loo soo gaabiyay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay geeriyoodeen cudurka safmareenka ee COVID-19 waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in hoggaamiyeyaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay geeriyoodeen cudurkaasi balse Mareykanku ma uusan shaacin tirada hoggaamiyeyaasha u geeriyooda cudurka iyo sidoo kale magacyadooda taliyaha howlgallada gaarka ee Africom David Anderson oo warbixintaasi u gudbiyay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in cudurkaasi uu soo ritay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Cudurka ma soo ridan saraakiil shooda oo kaliya ee Al-Shabaab, balse qaarkood ayaa u geeriyooday cudurkaasi ayuu yiri Anderson oo warbixintaasi lagu soo xigtay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ciidamo cusub tababar ugu dirtay dalka dibaddiisa Cabdistaar Xaaji Cali ayaana dhammaystiray warkan. Cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ururka shanaad ee dufcadiisa saddexaad ayaa maanta tababar loogu qaaday dalka Turkiga waxaana garoonka diyaaradaha ay aadan cadde ku sagootiyey kusimaha wasiirka gaashaandhiga ee xukuumadda federaalka Xiliban Xasan Maxamed Cali Amar Dambe. Wasiirka ayaa sheegay in ciidankan ay isugu jiraan saraakiil iyo saraakiil xigeenno isagoo hoosta ka xariiqay in ciidankaasi ay yihiin dufcaddii ugu dambeysay oo tababar loogu qaadayo dalka Turkiga isagoo sii hadlayay kusimaha wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Xasan Maxamed Cali Amar Dambe ayaa sheegay in dowladda uu hoggaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay ka go'an tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u imaaday inaan idin sagootiyo, waxaan u imaaday inaan idin tusino inay dowladda Soomaaliya guud ahaan gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ay idin garab taagan tahay hili hooba dhibkan idinla wadaagi doonto runtii horumarkiina ka shaqayn doonto insha allahu tacaala. Wax badanaa noo qabsoomay dalkan, wax badanna waa dhiman yihiin, laakiin maadaama aan haysano wiilal idinka oo kala geesiyaal ah oo runtii diyaar u ah in dalkooda iigal u bixiyaan, ani waxaan aaminsanahay inuu dalkaani waqti dhow uu noqonayo dal nabada, dal dadka dhan ay nolol iyo wax u soo raadsadaan, oo runtii aana gaari doono dowladaha daraska ah aan gaari doono. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Insha allah dufcadii koowaad iyo tii labaad naga gaarsiiya ilaahay idinkiisa idinkoo oo tababarkiina soo dhammaystay ayaa laidinku soo dhoweyn doonaa dalkiina hooyo. Insha allahu tacaala iska ilaaliya midkiina waanaya wax u sheega. Ma aha waxaad u socotaan inaad meel kale aad ka sii aadaan meeshaas, waxa u socotaan waa in fursadda qaaliga ummadda Soomaaliyeed ay heshay aad ugu faa'iidaysaan oo wax soo barataan kuwa fursaddaasaan helinna hodhow dambe aad ugu faa'iidaysaan. Dowladda Turkiga ayaa horey u ballan qaaday inay kordhinayso tababarada ay siinayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Puntland ayaa waxay sheegtay inay sameynayso ciidamo gaar ah kuwaas oo ka hortegi doona kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka jira xeebaha deegaanadeeda sida ay sheegtay. Cumar Maxamed Soomin ayaa ka warramaya.
wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo qiraadka badda maamulka Puntland injineer maxamuud xaaji saalax bridge kule oo waraysi siiyey qaar ka mid ah idaacadaha ka howlgala deegaanada maamulka Puntland ayaa sharci darro ku tilmaamay maraakiib iyo doomo shisheeye oo la galay hawadamada caalamka kuwaasi uu soo gaaray qaar ka mid ah deegaanada xeebaha maamulka Puntland isla markaana kalluumaysi sharci darrada deegaanadaasi ka sameynaya wasiirka ayaa sheegay in ay dirayaan fariintii ugu dambeysay ee digniinta ahayd ee ku aadanay maraakiibta iyo doomaha shisheeye ay ka digtoonaadaan in jariifka sharci darrada ay ka sameynayaan deegaanka ka tirsan maamulka Puntland wasiirka ayaa soo hadal qaaday in wasaaradda kalluumaysiga iyo qiraadka badda Puntland ay bilowday qorshayaal ku aadan sidii ay u dhisi lahayd ciidamo boolis oo ka hortagaya kalluumaysiga sharci darrada ah ee kooxaha jariifka geysanaya ay ka sameynayaan xeebaha deegaanada maamulka Puntland aad uga cabanayaan kalluumaysiga sharci darrada ah taasoo aanu runtii qorshe aanu ka leenahay waxaa qorshahaas uu yahay inaanu kariyo garayno ama aanu sameyno police controller xeebaheena oo runtii awoodna u leh in ay wixii sharci darro ah ee ku kalluumaysanayo ay soo qabtaan si sharciga loola tigsado taasi waa waxa inoo qorshaysan oo waxa aan ku howlgeli doono maadaama xilligii hadda uu bilaabanayo shaqadii badda hadalka ka soo yaray wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo qiraadka badda maamulka Puntland injineer maxamuud xaaji saalax bridge kule ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay isa soo tarayeen cabashooyin ka imaanayay qaar ka mid a kalluumaystada ka howlgasha deegaanada maamulka Puntland halka warkaasi aad kala socotaan dhegaystayaal waa raadiyo kulmiye dowladda turkiga ayaa ka hadashay xiriirka dhex mara israa'iil iyo imaaraadka iyadoo ku tilmaantay mid khiyaano ku ah shacabka reer falastiin wasiirka arrimaha dibadda dalka turkiga oo ka hadlay heshiiskan ayaa sheegay in shacabka reer falastiin ay xaq u leeyihiin inay jawaab deg dega ka bixiyaan heshiiskaasi israa'iil iyo imaaraadku waxay ku heshiiyeen inay yeeshaan xiriir diblomaasiyadeed waxaana heshiiskooda ka mid ah in si kumeel gaar ah dib loogu dhigo qorshaha israa'iil ee ku aadan dib dejinta imaaraadku waxa uu noqonayaa dalkii saddexaad oo carab ah oo heshiis nabadeed la saxiixda israa'iil kadib markii masar sannadkii 1997 ay heshiis la gaadhay jordan oo iyadana gaadhay waa ama la qaadatay heshiis israa'iil sannadkii 1994 ugu dambeyntiina dhegaystayaal maraykanka ayaa la wareegay markab shidaal oo xamuul ah kaasi oo ay leedahay dowladda iiraan isagoo uu ku sii jeeday dalka venezuela kadib markii uu ku xadgudbay cunuqabateynta xilli ay sii kordhayso cadaadiska maamulka taraam uu saarayo iiraan bishii lasoo dhaafay dacwadoogaha maraykanka ayaa dacwad ka gudbiyay afar nin oo fududeysay in haamaha shidaalka iiraan ay u gudbaan venezuela xilli cunuqabateyn ay saaran tahay dalkaasi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada maraykanka ayaa sheegay in maraakiibtaas ay la wareegeen iyagoo aan isticmaalin awood militari laakiin wax faahfaahin intaasi ka dheeri ah ma uusan bixin tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli maraykanka uu cunuqabateyn dhaqaale saaray dalka iiraan maraykanka waxa uu si cad u sheegay in gebi ahaan bajarayo xiriirka ganacsiga uu la lahaa xukuumadda tehraan waxa uuna xayiraad ku soo rogaa shaqhsiyaadka iyo shirkadaha ku xadgudba cunuqabateyntiisa guud ahaan warkii duhurna waa naga intaasi nabadgelyo